مدن قدوميه مدن عيال انت انا قالين خطبه ايده وحان تعسو درياها قولها وكيلاده يا شعب كري بوندلاند قاريدي كوتيميد حليبان عبد الحكيم علي داهر وايش روضياش وكدرين قال كعيو صدحي الله باتنكي بشي شناد لبكون يا سيدي يا طبعا وحان الهي وقرر شينا يا انو تنادي سينا حريستي سكوما نايستو اهلادي يا غرابدي وكتاغينا يا دمانتين وسمري ايمان نغسيو عبد الحكيم حوين مهمة وفر فرعون كاترسن قولها شعبك سيدونا ولا شغيي انيغا يا حكومة دبا وحان سيدوك الله حمبريا ودريا يا بغادين ودريا عيدا ماذا غالبك سيدا اي بندلان ميركستا اي جوغان اي دلك كدفاعية عدو قدودها يا دباد دبا انتي جهاد كاس كل متي وحان الهي قبريا انو حريستو انت داو عانتينا انو الهي ابوغر ديو مدن قدوبي مدن ايال وحان انيقو كفر عسان كسو قيب قلقا فريتان كالفردق افرتن يلا باتن افرتن يكوات قولها وكيلة دولة بودلان انيقو راعي الدستور كا وحان واربعين كوبا اذن كسينا يا وحقبت كي الدولة دا بودلان مدد اودا حيسي لبادا كالفردي مدن ايال دولة دو حي قبت شغوي بلاران او باهن او بادن دفاع الدلكة يا شغوي تابنا يا العيادة أمانك لرجالين تجنع سجا لسماع كابياشة دقالها سياسة دا كروقاديس تسكاشجا عالمي جا يا إسكوحيركا هيركا فدرالكا كارهان دولة ده حمناها كا دولة ده فدرالكا الصوماليات أرناها بوشدا عافيماتك مدن عيال ترى ده جود سنة كان لوجود رجال جوابها عافيماتك خويا ده يدلان كسجالك قبل ee Puntland waxay gaaraysaa ilaa 600 oo kun oo qof waxa uu dhismahoodu dhamaaday shan qaybood oo lagu siyaadiyo isbitaalada magaalooyinka Caloola, Balidin, Dhahar, Jareeban iyo Eyn kuwaas oo qalin loogu sameeyayno hooyada ay fooshu ku adkaato iyadoo qayb ka mid ah lagu qalabeeyo solar si adeeg joogto ah looga helo xarumahaas mudanayaal waxaa la dhagax dhigay laba xarumood oo cusub kuwaas oo kala ah xarunta maamulka caafimaadka iyo hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Boosaaso sidoo kale waxaa heer gaba-gaba ah maraya dhismaha xarunta tababarada shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo ka socda xarunta dhexe ee Garoowe waxaan hadda gacanta lagu hayaa dhismaha kaydka wixii daawo aan ahayn ama wax loo yaqaan non drugs item store waxay wasaaraddu ku wareejisay degmooyinka Caloola iyo Xaafuun laba laash motor scaf ambulance si loo yareeyo dhibaatada lagu qabay soo qaadista hooyada ay fooshu ku adkaato ee ku nool meelahaas fogfog sidoo kale mudanayaal waxay dawladdu dhistay isbitaalka guud ee degmada Qardho waxayna qorsheysay dhismaha isbitaalka guud ee caasimadda Puntland ee Garoowe waxaana laga dhisi doonaa isbitaal casri ah oo ay naga taageertay dawladda Jarmal arimaha waxbarashada mudanayaal ardayda u fariisatay imtixaanka sanad dugsiyadka 2017 2018 ee fasalada 8aad iyo fasalka 4aad ee dugsiga sare waxay gaarayaan 13,979 arday oo kala ah 8,449 wiil iyo 5,530 gabdhood mudanayaal waxay dawladdu hirgelin iyo kordhin fasallo lagu sameeyay 18 dugsi hoose dhexe oo laga dhisay meelaha fogfog gaar ahaan Maraya, Kabaal, Suban, Deelin, Wargudud, Shakaal, Tuulo Xabiibo, Margaaga, Mareer, Amaan iyo magaalooyinka Bacadweyne iyo Xingalool oo midkiiba lagu kordhiyay 3 fasal ee dugsiga sare sidoo kale waxaa la dayactiray 5 dugsi hoose dhexe kuwaas oo kala ah Xogaad, Bareeda, Xaabo Eelaas iyo Geesley mudanayaal waxaa deeq waxbarasho la gaarsiiyay 9 gobol ee Puntland iyadoo ay ka faa'iideysanayaan arday gaaraysa 2,650 arday mudanayaal iyadoo laga duulayo in aysan waxbarashadu ka burburin deegaamadii abaaruhu ay haleeleen ayaa waxaa taakulo dhaqaale loo sameeyay
laba boqol iyo sideetan macalin oo wax ka dhigayay goobihii abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa afar boqol iyo toddobaatan iyo sideed macalin loo sameeyey tababar aqooneed maadooyinka iskuullada ay ka dhigaan. Dowladda Puntland waxay u bilowday waxbarasho arday dhagoolayaal ah oo gaaraysa sideetan iyo laba arday sanad dugsiyeedka laba kun toddoba iyo toban laba kun iyo sideed iyo toban. Ardaydaas oo la barayo afka Soomaaliga, luqadaha carabiga iyo ingiriiska, iyo luqadda dhagoolayaasha. Arrimaha haweenka. Mudanayaal, waxaa dhismo cusub iyo dayactir lagu sameeyey xarumaha wasaaradda haweenka ee Gaalkacyo iyo Burtinle. Sidoo kale waxaa la aasaasay lana daahfuray xarumo cusub sida Taleex, Dharkayngeeyo, Burtinle, Godob Jiraan, Iskushuban, Qandala iyo Rako. Waxaa la sameeyey xarumaha helidda xogta adeegyada dhibanayaasha la kulmay tacadiga ka dhanka jinsiga. Waxaa la aasaasay lana daahfuray xarunta badbaadinta carruurta tahriibayaasha iyo carruurta ay kala lumaan waalidkood, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso, Boocame, Buuhoodle iyo Gaalkacyo. Waxaa la hirgeliyey siyaasadda badbaadinta iyo ka hortagga askaraynta carruurta da'yarta. Mudanayaal, waxay dowladdu dhammaystirtay siyaasadda horumarinta haweenka, daryeelka carruurta, iyo fulinta mashruuca kor u qaadista waxbarashada gabdhaha iyo ka hortagga tacadiyada ka dhanka carruurta. Shaqada iyo shaqaalaha. Mudanayaal, waxaa socda tababarada iyo horumarinta tayada shaqaalaha rayidka ee dowladda, gaar ahaan tababarada heerka sare advanced level. Waxaana hadda ku jira tababarkaas laba boqol iyo labaatan shaqaale oo laga soo xulay dhammaan hay-adaha dowladda ee Puntland. Waxaana la diyaariyey manhajka tababarka shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland. Waxaa la dhammaystiray dib u casriyeynta qaab dhismeedka iyo hannaanka shaqo ee dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa la dhammaystiray siyaasadaha iyo habraacyada la xiriira shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland. Waxaa la qabtay madasha bandhigga tayada maamul ee hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland, taasoo looga gol lahaa muujinta guulihii uu la gaaray muddadii ay Puntland jirtay, waxaana ka soo qayb galay dhammaan maamulada dalka ka jira. Abaaraha. Mudanayaal, guud ahaan gobollada Puntland waxaa soo maray aafooyin dhinaca abaaraha ah oo muddooyinkan dambe noqday xiriir, kuwaasoo soo noqnoqda oo labadii sanaba mar dhaca, halka ay awal tobankii sanaba mar dhici jireen ama afartii sano ay mar ahaan jireen. Waxayna sababeen jiilaal, waxaana loo aanaynayaa awoodda alle kadib isbeddelka cimilada guud, xaalufinta deegaanka, taranka xoolaha iyo dadka kor u kacay, fididda magaalooyinka iyo tuulooyinka oo aan bay'ada loo eegin, iyo kalamadaynta iyo beekhaami la'aanta deegaanka daaqsinka ah. Sannadkii laba kun lix iyo toban ilaa laba kun iyo sideed iyo toban waxay abaartu saameysay dad gaaraya hal milyan iyo lix boqol oo kun oo qof oo ku nool Puntland. Haddana laba kun iyo sideed iyo tobanka waxay dowladdu samaysay toban sahan oo badankoodu ku wajahan u kuurgelidda xaaladdu sida ay tahay xilliga jiilaalka. Sannadkan waxaa Puntland saameyn aan la qiyaas karin ku yeeshay dagaalka tukaraq oo dad badan ka soo kaxeen, iyo duufaanta sagar oo ku dhufatay deegaanada xeebaha ah. Duufaantaasi waxay waxyeelaysay ilaa toban kun oo qoys, iyo khasaare hantiyeed sida doonyo burburay, xoolo la waayay, guryo dumay, baraago iyo ceelal dumay, iyo weliba beero iyo waddooyin go'ay. Waxaa barnaamijka la qabsiga abaaraha iyo isbeddelka cimilada laga wadaa dangorayo baran iyo carmo, iyada oo laga hirgelinayo wacyigelin iyo biyoqabadyo cusub. Dowladdu waxay ku dadaashay samaynta qiimaha xaaladda abaaraha, meelaha biyola'aantu ka jirto, barakaca dadka, waxyeelada duufaanta, xaaladaha ceelasha iyo matoorada, xaaladda nololeed ee dadka duunyada, iyo heerka daaqsinta xoolaha. Arrimaha siyaasadda. Arrimaha gudaha. Mudanayaal, waxay dowladdu ku guulaysatay talabaynta xafiisyada 13 degmo oo ka mid a degmooyinka Puntland. Degmooyinkaasoo kale ah Dangorayo, Waaciye, Rakaraaxo, Ufayn, Baargaal, Caluula, Baran, Dahar, Boocame, Buuhoodle, Godob Jiraan iyo Jiriiban. Waxaana la gaarsiiyey qalabka xafiisyada oo kala gedisan. Sidoo kale waxaa toban degmo la gaarsiiyey awoodda ismaamulka qorshaha deegaankooda, waxaana la hagaajiyey isku xirka degmooyinka iyo gobollada Puntland. Waxaa kor loo qaaday ballaarinta 42 mashruuc oo kala ah waddooyin, iskuullo, baro caafimaad, suuqyo iyo goobo ay bulshadu isugu yimaadaan. Waxaa la dhisay waddooyin 7 oo laamiya, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso, Garoowe, Qarno iyo Gaalkacyo. Waxaana 5 waddo oo jidcadaha laga hirgeliyey caasimadda Puntland ee Garoowe.
waxa si buuxda loo soo dhameeyay colaadii deegaanka cagaare iyada oo lagu soo afmeeray deegaanka saxdheer arintaas oo guul weyn u ah ummadda reer Puntland qorsheynta xiriirka caalamiga ah mudanayaal waxa isbeddel weyn lagu sameeyay xarunta dhexe ee wasaaradda iyadoo la casriyeeyay dhammaan xafiisyada waxaana lagu kordhiyay xafiisyo cusub iyo hoolka shirarka waxaa dawladdu qabatay shirweyne looga hadlayay abaaraha iyo kasoo kabashadooda waxaana ka soo qayb galay dhammaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay lixdii bilood ee lasoo dhaafay ka bilowday Puntland 17 mashruuc kuwaas oo ay isla fuliyeen hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga waxaa lasoo gabagabeeyey habraacii lagu midayn lahaa dhammaan qiimeynta iyo dabagalka ee monitoring and evaluation lagu sameeyay mashaariicda dalka ka socota kaasoo ay heshiise kala saxiixdeen dhammaan hay-adaha ay khusayso ee dowladda iyo kuwa caalamiga waxaana si joogta ah loogu sameeyey isku xir iyo dabagal mashaariicda ka socota Puntland mudanayaal dowladdu waxay awoodda saartay horumarinta dalka iyo sidii loo ansixin lahaa mashaariicda lagu soo diyaariyey shirarka BSG-yada ee heer farsamo waxayna dowladdu shirar caalamiga uga qayb gashay waddamo kala duwan shirkaas oo dhammaantood taabanaya sidii shacabka Puntland ay u heli lahaayeen qaybtooda mashaariicda loogu talagalay Soomaaliya arrimaha dastuurka waxaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya isla qaatay in la dhameystiro dastuurka dalka isla markaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixiso dhaqaalaha ku baxaya dhameystirka dastuurka waxayna madaxda qaranku isku raaceen shirkii baydhabo Soomaaliya in mabaadi'da soo socota ay salug u noqdaan dib u eegista dastuurka kow hannaanka dib u eegista dastuurku waa inuu noqdaa mid ay Soomaali leedahay Soomaalina hoggaaminayso labo geedi socodka dib u eegista dastuurka waa in lagu soo gabagabeeyaa sida ugu dhaqsiyaha badan saddex hannaanka dib u eegista dastuurka waa inuu noqdaa mid ku salaysan daahfurnaan iyo isla xisaabtan waxaa isfahan buuxda laga gaaray hannaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya waxaa loo dhammaystiray hay-adihii ku shaqayn lahaa sida guddiga labada aqal ee la socodka arrimaha dastuurka oo lagu soo daray xubnihii dowladda dowlad goboleedyada waxaana Puntland guddigaas u matalaya madaxweyne ku-xigeenkii hore Maxamed Cali Yuusuf guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo baahinta ama ECRIG loo yaqaano waxaa isagana loo magacaabay xubnihii dowlad goboleedyada Puntland waxaa nagu matalaya sharci yaqaaneed Avocato Saciida Qacale waxaa heshiis buuxa laga gaaray qaybsiga khayraadka dalka sida aad ka wada aragteen warbixintii shirkii baydhabo waxaa kaloo heshiisku meelgaar ah laga gaaray arrimaha kalluumeysiga dalka Soomaaliya oo si isku ku meelgaar ah loogu sii dhaqmi doono waxaan magacaabay guddi ka tirsan labada gole ee Puntland waxayna qabanayaan hawlahan kow sixitaanka dhammaan khaladaadka farsamo ee dastuurka labo qodobada dastuurka ku meelgaarka ah ee u baahan in dib u eegis lagu sameeyo sida wax ka beddel wax ku daris ama wax ka tiris afar qodobada u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed waa inay ka gaaraan heshiis dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ugu dambeyn in qodobo dastuuri ah loo beddelo heshiisyada ay gaaraan dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka amniga xaaladda guud ee nabadgelyada dalka mudanayaal dalkeenu wuxuu ku jiraa dagaalo waaweyn oo ay ku soo qaadeen xulufada hargeysa al-shabaab iyo daacish isla markaa waxaa difaac joogto ah ku jira dhammaan ciidamadeena kala duwan ee u heelan ilaalinta dhulkooda iyo dadkooda oo aan halkan maanta bogaadin uga dareyno dhammaanteen goob kasta oo ay dalka ka difaacayaan saasoo tahay haddana dowladdu waxay waddaa dayactir iyo dhismayaal lagu siyaadiyey saldhigyada booliiska waxaa afar saldhig oo cusub laga dhisay sanaag degmooyinka xingalool yube damala xagare iyo hadaaftimo waxaana qorshaysan saldhigyada deegaamada carmale ceelbu iyo shimbiraale waxaa dib u dhiska lagu sameeyey saldhigga dhexe ee dayactirka saldhigga miir ee dayactirka saldhigga baalade saacdirka dayactirka saldhigga biyo kulule ee degmada boosaaso waxaa dhisma cusub laga dhisay halabooqad saldhig booliis oo hadda socda waxaana dhammaaday saldhigga degmada Burtinle waxaa saldhig booliis cusub laga sameeyey degmada Gaalkacyo laga sameeyey degmada Gaalkacyo oo loo sameeyey ciidanka isku dhafka ah lacagtii dhismaha waa la helay weli ma bilaaban waxa socda tendering process-ki waxaa sidoo kale rugo booliis oo cusub laga hirgelinayaa degmooyinka Saaxo iyo degmada Tawfiiq waxaa kaloo socda oo dhammaaday tababarkii ciidanka booliiska
بلوس كوميونيكيشن ترينينج اسكو خيرك ciidamada iyo qorshaha ciidanka booliska ee 4 sano ee soo socota arimaha maaliyadda mudanayaal arimaha dakhliga wasaaradda waxay kor u qaaday xirfada iyo aqoonta shaqaalaha ee dhinaca cashuuraha kala duwan waxaana dib u habeyn lagu sameeyay hanaanka cashuuraha dalka ee furdooyinka iyo cashuuraha biriga waxaana la dhameeyay qorsha hawleedkii lagu fulin lahaa arimahaas mudan ayaa yar marwooyin miisaaniyadda 2018 dawladdu iyadoo hirgelinaysa miisaaniyad dab ah waxay diyaarisay miisaaniyad isu dheelitiran taasoo lagu dhisay qaabka casriga ah ee miisaaniyadda oo ku shaqeysa nidaamka casriga ah ee loo yaqaan FMISka Financial Management Information System waxa si habsami ah u socda dhammaan shaqooyinka furdooyinka Puntland waxaana dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyay furdada dakada boosaaso waxaana kormeer iyo dabagal lagu sameeyay dakhli ka soo xarooda furdooyinka dawladda Puntland si loo dardargeliyo dakhliga furdooyinka waxaa la keenay khubaro Soomaaliyeed iyo kuwa caalami ah waxaan lagu tababaray shaqaalaha barnaamijka FMISka sharciyada canshuuraha xisaabaadka iyo furdooyinka ganacsiga mudanayaal waxaa la dardargeliyay shaqada waaxda tayo dhowrka badeecadaha Puntland iyadoo ilaalinaysa badqabka dadka dunyada iyo deegaankaba waxay dawladdu tirakoob ku sameysay dhammaan waxbarashada warshadaha Puntland ka jira si loo hubiyo wax soo saarka iyo tayada warshadaha gudaha iyo kuwa dibadda waxaana labada gole meel mareeyeen loo number 9 heerkan oo waafaqsan heerka ilaalinta badeecadaha ee bariga Afrika isla markaana waxa uu kuurgelin lagu sameeyay isbedbedelka maciishada ganacsiga Puntland ee dhammaan magaalooyinka waaweyn waxay dawladdu hirgelisay dhammaan ganacsi kasta iyo shirkad kasta inay qaadato aqoonsi ganacsi business ID card waxaana la dhameystiray dib u habaynta habka bixinta shatiyada iyadoo la hirgeliyay database u gaar ah in shahaadada lagu bixiyo waxayna wasaaraddu dhaqangelisay sharciga ganacsiga loo yaqaano xeerka law number 14 kaas oo isbeddel lagu sameeyay qaabkii hore oo ahaa lana waafajiyay qaybaha ganacsiga ee Puntland hadda ka jira arrimaha kalluumeysiga mudanayaal waxay dawladdu sameysay qorshaha maaraynta iyo tashiilka khayraadka badda waxaan la dadargeliyay korna loo qaaday ilaalinta khayraadka badda iyo kahortaga kalluumeysiga sharci darrada ah iyadoo markii ugu horeysay wasaaraddu yeelatay ciidan booliis ah si wasaaraddu u soo qabato doonyo badan oo ka kalluumeysta si sharci darro ah sidoo kalena waxaa la kordhiyay dakhliga wasaaradda waxay dawladdu bilowday cilmi baaris ku saabsan argoosatada si loo helo macluumaad lagu maareyn karo isla markaana lagu badbaadin karo khayraadkaas oo si dabar go'aya waxaana wasaaraddu hirgelisay suuqyo casri ah iyo suuqgeynta khayraadka badda gaar ahaan magaalooyinka Galkacyo iyo Qardho waxayna sidoo kale dib u casriyeyn ku sameysay suuqa kalluunka ee Garoowe iyo qaboojiyaha Garacad mudanayaal waxay dawladdu suuqyo uga raadisay ganacsatada kalluumeysiga reer Puntland dalalka Cumaan Itoobiya iyo Kenya iyo suuqyo kale waxaa la hirgeliyay qalabka isgaarsiineed laguna soconayo dhaqdhaqaaqa doonyaha kalluumeysiga si looga badbaadiyo hadday soo wajahdo khatar ama waxa loo yaqaano automatic identification system xanaanada xoolaha mudanayaal waxay dawladdu waxay ka tallaashay cudurka sambabka 3 milyan oo neef dhammaan gobolada Puntland waxayna 1 milyan iyo bar ka daaweysay cudurro kala duwan waxaana laga hirgeliyay farmashiyaal daawada xoolaha gobolada Cayn, Sool, Sanaag, Haylaan, Bari, Karkar, Gardafu iyo Mudug mudanayaal waxay dawladdu dardargelisay dib u furitaanka dhoofka xoolaha iyadoo ka qayb gashay shirar muhiim ah oo heer gobol iyo heer caalami ah kuwaasoo laga arrisanayo sida loogu furi lahaa xoolaha dhoofka xoolaha gaar ahaan dalka Saudiiga waxaa ka dhoofay Puntland 6 bilood ee u dambeysay 524,664 neef oo ka dhoofay dakada boosaaso xoolahaas loo dhoofiyay wadamada kala Cumaan, Yemen, Masar iyo Bahrain waxaa la dayactir lana qalabeeyay oo si rasmi ah wasaaraddu ula soo wareegtay kawaanka weyn ee magaalada Boosaaso sidoo kale waxay dawladdu dejisay qorshaha horumarinta caafimaadka xoolaha 2017-2019 iyo qorshaha guud ee dalka 2018-2021 beeraha wasaaradda beeraha iyo waraabku waxay dhameystirtay sharciga ku dhaqanka dhul beereedka iyo shahaadada lahaanshaha ku dhaqanka dhulka taas oo laga ansixiyay labada gole ee dawladda Puntland waxaa Puntland soo gaaray wafdi ka socday wasaaradda beeraha ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo Masar iyagoo kormeer shaqo oo wada jir la qabtay wasaaradda beeraha Puntland
kaas oo ujeedkiisu ahaa in loo kuurgalo wax soo saarka waddanka ee dhanka beeraha. Hawshaas oo daba socotay heshiis ay wada galeen wasaaradda beeraha, heer federaal iyo dowladda Masar, kaas oo ku saabsanaa horumarinta wax soo saarka beeraha iyo dhanka waraabka beeraha. Iyadoo lala kaashanayo hay'adaha caalamiga ah, waxaa magaalada Boosaaso laga hirgeliyey mashruuc tijaabo ah ee loo yaqaan Poros Alpha, oo ah mid loogu talagalay waddamada ay ku yar yihiin biyaha. Mashruucan waa mashruuc dhaqaalaynaya biyaha loo isticmaalo waraabka beeraha. Waxa uuna kor u qaadayaa wax soo saarka beeraha, waana hab casri ah kaas oo fulintiisa lagu guuleystay. Waxaa sahan lagu tagay deegaamada Garowe, Dangorayo, Boocame, Tukaraq, Godaalo, Laaso Curdin, Qardho, Carmo, Boosaaso, Iskushuban, Baran, Ceelbu, Laas Qoray, Durduri, Dhahar. Sahamintaas oo ku saabsanayd baadigoobka dulinka aafada ah ee dhammeeya ama waxyeeleeya wax alla iyo wixii beer ah ama daaq ah oo dhulka ku yaal, iyadoo caalamka looga aqoonsaday in Puntland uu ku dhalo xeebta dheer ee u dhaxaysa Boosaaso iyo Laas Qoray. Horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, hawlaha guud iyo celasha biyaha. Mudanayaal, waxaa dhammaaday qorshaha fidinta, ilaalinta iyo qurxinta baaxadda magaalooyinka Puntland iyo dhammaystirka barnaamijka JBLG ee 2020. Waxayna dowladdu yeelatay 35 gaadiidka dhismaha wadooyinka casriga ah, kuwaasoo isla markiiba ka hawlgalay waddada Ceel Daahir Ceergaabo oo la gaarsiiyey waddadii jeega ahayd magaalada Baran, iyadoo hadda la keenay qalabkii daamurka ee lagu bilaabi lahaa wajiga labaad ee waddada. Sidoo kale, waxaa weli socda waddadii Garowe Gaalkacyo, ballaarinta waddada weyn ee Boosaaso gasha, iyadoo haddana gacanta ku haysa furidda iyo qurxinta magaalada Boosaaso. Biyaha. Mudanayaal, muddadii u dhaxaysay Oktoobar 2017 iyo Juun 2018 waxaa la qoday ceelal gaaraya 12 ceel oo laga qoday deegaanka Sheerbi, Bareeda, Xudun, Dhahar, Rako, Balley, Dhuumoodle, Qardho, Baqbaq, garoonka General Maxamed Abshir iyo xerada qaxootiga ee Jilo. Sidoo kale, waxaa la dayactiray 22 ceel. Waxaan u qorshaysan dowladda in hadda la qodo 16 ceel iyadoo biyo gelintu ku socoto 7 magaalo, iyadoo biyo laga waayay sidoo kale ceelkii Baledidin ayaa iyadoo waxaa la qorsheeyay in la adeegsado farsamada GIS-ka Well Mapping System si looga badbaado in lagu hungoobo ceelal dambe oo la qoday. Duulista hawada, garoonka Garowe. Mudanayaal, waxaa 8 January 2018 la furay garoonka Garowe, waxaana loo bixiyay General Maxamed Abshir International Airport, iyadoo ay ka soo qayb galeen wufuud heer caalami ah iyo heer federaal oo uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka. Iyadoo waxaa la dhisay terminaal cusub qaybta VIP-da garoonka, qalabaynta labada terminaal VIP-da, xafiisyada iyo taawarka hagida diyaaradaha, qalabkii handlingka, booyadii shidaalka iyo dabdabiska oo casri ah. Waxaa la rakibay qalabka baarista dadka iyo alaabta X-ray machine, walkthrough iyo CCTV camera. Waxaa la dhammaystiray calaamadayntii runway-ga, taxiway-ga iyo apron-ka. Sidoo kale, waxaa laami laga dhigay dhulka u dhexeeya airport-ka iyo terminaalka. Waxaa la dhisay waddo laami ah oo isku xirta baarkinka diyaaradaha iyo xarumaha shirkadaha shidaalka iyo handlingka. Waxaa la dhisay qolkii matoorka korontada, qolka ilaalada garoonka, masaajid, maqaaxida garoonka iyo ganjeelka garoonka laga galo. Waxaa la dhisay baarkinka baabuurta oo laami ah, waxaana dhirayn lagu sameeyey baarkinka baabuurta, dhinacyada terminalka iyo VIP-da. Waxaa la dhisay waddo laami ah isku xirta waddada dheer ee laamiga iyo terminalka. Waxaa la qoday ceel biyood oo garoonku leeyahay, waxaana hadda dhiman haanti iyo laynkii biyogelinta. Garoonka Boosaaso. Waxaa garoonka Boosaaso ku soo xirmay duulimaadyo caalami ah oo isku xiraya Dubai iyo Boosaaso 4 jeer usbuuciiba, waxaana duba habeen lagu sameeyey maamulka iyo maaraynta garoonka Boosaaso oo hadda si fiican u shaqeynaya. Dayactirka waddada garoonka iyo magaalada isku xirta iyadoo lagu sameeyey habka iskutashiga ah. Garoonka Gaalkacyo. Waxaa dayactir lagu sameeyey runway-ga diyaaradaha ee garoonka Cabdullaahi Yuusuf ee Gaalkacyo, waxaana la horumariyey agabka koronto dhalinta garoonka diyaaradaha Cabdullaahi Yuusuf iyadoo loo keenay matoor ku filan baahida garoonka diyaaradaha. Waxaana la bixiyey qandaraaska dhismaha garoonkii cusbaa ee Gaalkacyo, waxaana hadda la bilaabay wareejinta siligii garoonka. Garoonka diyaaradaha ee Baran. Waxay dowladdu furtay garoonka diyaaradaha ee Baran ee gobolka Sanaag iyadoo la dardargelinayo irmaaninta ilo dakhli oo hor leh, iyadoo la hawlgeliyey shaqaalihii ka shaqeynayay iyo ciidankii amniga.
dakada garacad waxa dhamaaday sahaminti iyo calaamadeynti goobti ku haboonay ee laga dhisi lahaa dakada garacad iyadoo ganacsatada wax garadka isimada iyo odayaasha deegaanka ballan qaadeen inay qaybtooda ka qaataan hirgelinta iyo ka dhabaynta hanka iyo himilada in ganacsatada reer Puntland iskood u dhistaan dakada garacad Kalabeer iyo Caloola waxa la dhex dhigay wadada isku xirta Kalabeer iyo Caloola iyadoo dawladdu magacowday guddi hawshaas ka shaqeyn doona boosaaso iyo qandala waxay dadka deegaanka iyo dawladdu isla qaateen bilaabida dhisidda wadada isku xirta boosaaso iyo qandala iyadoo arintaas laga sugayo farsamo yaqaanadii iyo sahamiyashii hay'adda jidadka ee Puntland wadada la fogaaray waxa la calaamadeeyay sidii loo ballaarin lahaa isla markaana loo dayactiri lahaa 5 km oo ka mid ah wadada la fogaaray taasoo dhaawacyo badan ka soo gaareen daadka iyo gaadiidka mara waxaana la calaamadeeyay wado jay ah oo isku xirta wadada Sugure iyo Galgala oo dhererkeedu yahay 7 km mudanayaal waxaa la dayactiray jidka qardho iyo boosaaso garowe iyo qardho ee toogayada iyo biyamareenada jidka boosaaso iyo qardho waxaana socda dhismaha mashruuca jidka garowe iyo Galgacay soo hor u sheegay deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxaa laga bedelay magaci wasaaradda deegaanka durjoogta dalxiiska ee oo golaha xukuumadu u codeeyeen iyadoo loo bedelay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxaa biyo xireenno iyo waro waaweyn laga hirgeliyay deegaamada xamxama salaxley yoombays hoodaal goolada buurtile laasada waco dharoor meeladeyn xiriiro midigale balibusle raydable ruux gogol madoone beyra sheerbi faliriyaale dhilaalo kuwaas oo biyo badan qabtay isla markaasna ay ka faa'iideysteen dadka duunyada iyo duurjoogtuba waxayna sababeen in laga faa'iideysto boqolaal kun oo fuusta oo biyo ah waxaana hawshaas barbar socday oo laga wadaa mashaariic lagu hakinayo boholaha isla markaasna lagu joojinayo fiditaanka boholaha iyo qulqulka daadka deegaanada dangorayo buuro wadal iyo jidad kuwaas oo sidoo kalena dadka deegaankaasi ay ka faa'iideysanayaan hawsha xirista boholaha waxaa la hirgeliyay dhiraynta iyo cagaarinta magaalooyinka waxaana kor loo qaaday isla markaana la ballaariyay xarumaha dhirkobcinta waxaana degmooyinka garowe qardho baran boosaaso galkacyo buucame buuhoole jariiban iyo bandarbeele laga sameeyey xarumaha dhirkobcinta iyadoo ay xarumahaasi bixiyaan dhir lagu cagaarinayo wadooyinka guryaha xarumaha dowladda iyo goobaha kale ee muhiimka iyadoo laga duulayo qorshaha la tacaalida abaaraha iyo isbeddelka cimilada adduunka oo saameyn weyn ku yeeshay dadka duunyada iyo deegaankaba waxaa deegaanada xeebaha ah ee qow ceelaayo iyo durduri laga bilaabay mashaariic lagu ballaarinayo dhiraynta xeebaha isla markaasna lagu beerayo dhir ka qayb qaadata dib u noolaynta tayada iyo quruxda xeebaha waxaa la fuliyay mashaariic shaqo lacag ku bedelashaa oo laga shaqeynayo dayactirka xurfooyinka biyoweecinta caraguridda iyo dhiraynta kuwaasoo laga fuliyay degmooyinka galdagob galkacyo jariiban buurtinle garowe eyn taleex qardho qandala iskushuban iyo laasqoray waxaa la dhammaystiray sahminta iyo diyaarinta barnaamijyo ku saabsan ka faa'iideysiga biyaha roobka iyo dib u soo noolaynta dhulka xaalufay kuwaasoo isugu jira boolo xiris biyo xakin biyo qabatinno dayactir baraago dhir beeris iyo wacyigelinta dadka maamul wanaaga arrimaha cadaaladda mudanayaal waxaa dawladdu diyaarisay dhul dhan 200 oo mitir oo laga dhisayo xarunta dhaqan celinta da'yarta oo caalami ah una dhiganta kuwa wadamada horumaray waxaana laga hirgeliyay xarumaha garsoor dhaqameed 6 gobol oo kala ah bari lugaal haylaan sanaag cayn iyo midug waxaan la dayactiray maxkamadda gobolka bari iyadoo lala kaashaday sudaga midowga yurub sidoo kale mudanayaal wadarta guud ee maxaabiista ku jirta xabsiyada Puntland waxay gaaraysaa 1200 waxaana loo qabtay qareemo 215 dhibanayaal aan iska bixiyaan lacagta qareennada isla markaana waxaa kor loo qaaday aqoonta maxaabiista xukuuman waxaana la baraa arrimaha diinta islaamka farsamada gacanta sida alxamka baatalaamayeeriga iyo samaynta agabka guryaha iyo gaadiidka mudanayaal waxaa loo dhisay 10 guri qoysas agoon da'yara iyadoo lala kaashaday hay'adaha ka shaqeeya samafalka waxaana loo diray arday tartanka qur-aanka kariimka oo ka qabsoomay muqdisho iyagoo ka galay kaalinta kaalmo fiican ee xifdinta qur-aanka 30 juz iyo kaalinta koowaad ee 10 juz sidoo kale waxaa la ciidsiiyey agoon gaaraysa 2639 oo ka mid ah agoomaha dalka waxaana iska kaashaday dowladda iyo hay'adaha samafalka
sidoo kale waxaa ku jira kulliyadda sharciga kaadiriin ka mid noqon doona laamaha cadaaladda sida maxkamadaha xeer ilaalinta buliiska iyo qareenno madax bannaan hanti dhowrka sidoo kale mudanayaal waxaa dowladdu baaris ku samaysay wasaaradaha hay-adaha madax bannaan dowladaha hoose iyo mashruuca JBLG waxaana la hubiyey dakhliga iyo kharashka soo gala dowladda Puntland inuu u baxay qorshihii loogu talagalay marka laga reebo xaaladaha dagaal ee uu dalku ku jiro warfaafinta iyo isgaarsiinta mudanayaal dowladdu waxay dhammaystirtay barnaamij isgaarsiineed oo sahlaya shirarka iyo xog kala qaadashada hay-adaha dowladda communication system or communication rooms wuxuuna fududeynayaa in hay-adaha dowladdu ay yeeshaan shirar dhexdooda ah ama ay xiriir la sameeyaan ciddii kale ee bannaanka ah ee ay uga baahan yihiin uga baahdaan teleconference waxaa la hirgeliyey barnaamij loogu magacdaray bandhigga tiknolojiyada Soomaaliya Somali Technology Fair oo dhiirigelinaya hal abuurka tiknolojiyada dhallinyarada Puntland waxaa dhammaaday dhismaha golaha sare ee warbaahinta Puntland madaxtooyada mudanayaal waxaa duwaabeyn ballaaran lagu sameeyey madaxtooyada dowladda Puntland ee Garoowe gaar ahaan laamiyeynta wadooyinka madaxtooyada qalabeynta iyo casriyeynta xafiisyada waxaana meel gabagabaha maraya hoolka shirarka hoolka shirweynaha Puntland oo qaadaya 1000 qof iyo sidoo kale hool cusub oo yeelan doonaan golaha xukuumadda ee dowladda Puntland sidoo kale waxaa la dhameeyey laamiga wasaaradaha iyo TV-ga oo laga dhigay laami casri ah waxaana soo dhammaaday xarunta madaxtooyada ee Gaalkacyo iyadoo lagu kordhiyay dhismayaal casri ah dhowaanna xariga laga jari doono gabagabo mudanayaal maanta waxaan ku jirnaa dagaal mana aha dagaalkan layna ku soo qaaday mid lamid a kuwii aan horay u geli jirnay waa mid saameyn ku leh diinteenna dalkeenna jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna waa dagaal dhaafay anshaxa suuban soomaalinimada iyo jaarnimada soomaalida lagu yaqiin waa dagaal salka ku haya been argagixiso iyo isirnacayb mudanayaal gobolka sool ma aha meel ka wada dhexaysa somalilan iyo puntland gobolka sool ma aha gobol aan la garanayn cidda iska leh oo qolo walba markeeda sheeganayso gobolka sool ma aha weel lagu dawarsado oo hargeysa mushaar looga raadsado gobolka sool ma aha shan dad inta diyaarad lala raaco ixtiraaf lagu raadsado oo lagu barya tago gobolka sool dhul iyo dadba waa reer Puntland waxaana laga xorayn doonaa cadowga dul hoganaya waxaana u sheegayaa shacabka gobolka sool kuma noolaan doonaan colaad ciilqab iyo xabsiga maamulka hargeysa haddii alla idmo sidoo kale waxaan u sheegayaa shacweynaha Puntland tan iyo markii laascaano la qabsaday reer sool waxay ku jireen dulinimo cagajuglayn isku dir iyo dil joogtaa maantana waxaa loogu daray caburin xabsi joogta ah in la yidhaahdo dalka malihidin ee iskaga guura sidaa darteed waxaa laydinka doonayaa inaad garab istaagtaan qorshaha soo celinta gobolka sool ee dowladdu wada shacabka Puntland waxay dowladdu u sheegaysaa inaad u hilisaan walaalihiin reer sool lana garab istaagtaan naf iyo maalba sidoo kale waxaad ogaataan abaalka aad maanta dhigataan inuu noqon doono kayd idiin yaal kumanaanka sane ee soo socda musabbiixi waxaan leeyahay xaasha lilaahi beenta waa laga xishoodaa wadahadal ayaan federaal la gelayaa intaan Puntland soo weeraro xuduud ayaan soo xirayaa ictiraaf baan doonayaa horaa loo yir afjeexan baa loo hadlaa iyo saan iriya kala aragnay tuuga ordaayiyo eedda kii falay musabbiixi wuxuu ku doodayaa ingiriis ayaa gobolka sool na siiyey waxaan u sheegaynaa ingiriis dhulkan ma laha wuxuu ahaa gumaysi maalma joogay oo aan iska xoraynay kumanaan daraawiisha iyo soomaali kale ayaa dhiiggooda u huray naftoodan u hubeeyey si ay iskaga xoreeyaan heeryadaas gumaysiga haddaba musabbiixi waxaan leeyahay haddii ingiriis uu dhulku siinayo laascaano ma aha london xuduna ma aha birmingham taleexna ma aha cardiff
شعبك الصومالي الآن دولة بلا وحي عدين إسا إن أولاد دياري أولاد ديارنا هاي ولا التنمو ترسوناك يوضن ولا شبوحة وحنا نافر حقلينا يا شرفتي إن يا كرامتي النبى شعبك الصومالي الآن وحنا نشجعنا مصبيحي بلا كليئة لبعتكم معها وعذوب بهنتهم إلا جبت باديو النفط تنا كبت بادسان لبتق ويدن كهية وقدام بينتي وقدام بينتي دولة بولا وحي أقون سنتهاي حدود دي أي دولة دي سوماليا وكلا سمايسة قبل الله تقدير يا سول هدي أي وحكا خلديهين وحان كلاها اللي نعيد كستا أو سمدونا لكن قبل كسول يا قبل كنوغال دحضو ده عدو ده حضل كدونيسة ده وحان كلا يا هاي أفعاد اللهين أمس لما يرادو بينتاس يعني وقتي بينتاس يعني وقتي لا اسكاقا قادين لا اسعانو ايا قروا حدود مكالا يالان دونان تاهل لوغاد مدن ايال ايا مروين وحان امهد عين ليا دمان قولها وكيلا ده وحان او رجين ايا انك الفردقان او لغضو مد ميل مريا اجند ياشا ايا شغوين كهوريا لا كنا دمان ده قول وحان سير اسميا وقود اواغيا انك الفردقي افرتريا كواد يقولها وكيلا ده بندلان وفريهي السلام عليكم ورحمة الله.